wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Ahmed oo socdaal ku yimid maanta magaalada madaxda gobolka Saaxiil ee Barbara ayaa kulan la yeeshay culimada ku dhaqan magaalada Barbara gaar ahaan muwaadiniinta iyo imaanada masaajidada magaalada waxaana ka soo qayb galay shirkaasi maamulka gobolka degmada iyo waliba mas'uuliyiin kale halkaasii waxaa culimada hadallo muhiim ah oo isugu jira waana iyo dardaaran uga soo jeediyay wasiirka diinta iyo waqafta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Ahmed ayaa waxa uu ku dheeraaday balse waxa uu sheegay Sheikh Khaliil inay ujeedada ugu weyn ee socdaalkiisa uu ku yimid magaalada Barbara ay saldhig u tahay sidii culimada uu ugu boorin lahaa oo diyaar garowga bisha barakeysan ee Rabadaanta ee fooday inagu soo haysa iyo waliba sidii ay culimadu dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ay uga qayb qaadan lahayd guud ahaanba horumarinta dalkooda hooyo waxa uu Sheikh Khaliil oo culimada u soo jeediyay in ay isku mowqif ahaadaan isla markaana ay iska ilaaliyaan tafaruuqa iyo iskhilaafka waxa uu Sheikh Khaliil oo culimadaasi ku booriyay isla markaana ku dhiirigeliyay inaanu ku koobnaanin oo kaliya arrimaha diinta balse ay u tafaxaytaan sidii ay u ilaalin lahaayeen guud ahaanba khayraadka dalkooda ugana qayb qaadan lahaayeen horumarintiisa iyo weliba ilaalintiisa dhinaca ammaanka waxa uu Sheikh Khaliil oo halkaasii culimada sidoo kale uga akhriyay qoran ay soo saartay wasaaradda diinta iyo waqafta dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo ku tacluqay muwaadiniinta iyo weliba sida ay u ilaalinayaan waqtiyada salaada la tukado ama waleedamo iyo weliba sida waqtiga loo kala horreysiyo xilliga Ramadaanta ee ay dadku sooman yihiin waxaan doonayaa markaa walaalayaal inay noqono ummad isku duuban oo isku hadafa oo meel xadhiga u wada jiraya taasoo runtii waxa weeyaan dardaaran Alle subxaana wa taala inuu siiyey oo Ilaahay subxaana faray inay noqono ummad keliya in xadhiga Ilaahay wada qabsanno oo ay noqono ummad maartay aan iskhilaafsanayn khilaafkan uu shar sii saban yahay Allana subxaana wa taala wuxuu yacni maartay anoo inta ku jigeelayn online khilaaf ba maanta babar ka jira laakiin guud ahaan waa dardaaran loo baahan yahay waxa la yidhi carab iyo labiisa daanba isqoosan waayeen maxaad u malaynaysaa dad kalena waxa uu Sheikh Khaliil uu sidoo kale uu ka hadlay bisha barakeysan ee Ramadaanta kariimka iyo weliba dadka lagu qabto iyagoo oo ku guda jira sifooyinka baxsan bishaasi Ramadaanta in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono isla markaana ay wasaaraddu qorsheyn doonto tallaabooyinkii laga qaadi lahaa waxaa sidoo kale iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha gobolka Saaxiil Maxamuud Cali Saleeban Rimaax oo isaguna halkaasi culimada u sheegay in ay ka qayb qaataan guud ahaanba ilaalinta iyo horumarinta dalka isla markaana ay ka baxaan khilaafaadka dhinaca fariiqooyinka iyo weliba qayb qaybta ay culimadu isu magacaabaan isku meel keliyana ay u jeestaan waxaa isna sidoo kale halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Barbara Cabdi Jaamac Fadul iyo isuduwaha wasaaradda diinta iyo waqafta Sheikh Salaban Siciid Cali iyo culimada ka soo qayb gashay kulankaasi oo iyaguna wasiirka halkaasi hadallo codsiya uga soo jeediyey iyagoo culimada saaka kulankaasi ka soo qayb gashay ay qaarkood ka cabanayeen dhinaca wasaaradda diinta iyo waqafta oo ay sheegeen inaanay isku xid aada aanay u lahayn gobolka taasi oo ay sheegeen sidoo kalena in loo baahan yahay sidii culimada gobolkan kor loogu qaadi lahaa looguna sameyn lahaa guddi culimo oo ka shaqeysa arrimaha horumarinta dhinaca diinta iyo weliba kor u qaadida deegaanka waxay sidoo kale culimada qaarkood ay ka hadleen arrimo la xiriira gunnooyinka iyo weliba mushaharada culimadu ay qaataan gaar ahaan kuwa masaajidada magaalooyinka Tujiya oo ay sheegeen in ay tirahaan ay aad u yaryihiin loona baahan yahay inay wasaaradda diinta iyo waqafta Soomaaliland ay si degdeg ah wax uga qabato dhinaca kalena gudoomiye ku-xigeenka golaha deegaanka Barbara Cabdi Jaamac Fadul ayaa ka qayb galay kulan ballaaran oo loo qabtay wasaaradaha kala duwan ee ka howlgala magaalada Barbara iyo qaybaha bulshada oo ku saabsanaa ilaalinta xuquuqda caruurta yaryar oo lagu qabtay howlka dhalinyarada ee Yufenko ayaa waxaa soo qabanqaabiyay tababarkan oo socon doona muddo hal maalina ururka dhalinyarada ee Yufenko iyo weliba hay'adda Save Children ee la shaqeysa dhinaca daryeelista caruurta yaryar waxaana tababarkaasi furitaankiisa hadal ka soo jeediyey mas-uuliyiintii kulankaasi ka soo qayb gashay oo ka mid ahaa agaasimaha ururka dhalinyarada ee Yufenko Mubaarak Maxamed Maxamuud ayaa sheegay inuu tababarkan uu ahmiyad badan u leeyahay caruurta yaryar ee soo koraysa iyo weliba sidii wax loogu qaban lahaa
loola ilaalin lahaa xuquuqda ay leeyihiin waxaana uu sheegay in toobarkan uu yahay mid uu ururkani qabto sanad walba lagaga hadlo xuquuqda carruurta yaryar iyo waliba daryeelistooda muxtar Cabdiraxmaan Maxamuud Barbara